sida arkaysaan waxaan ku sugnay dad goobtaas ee meherada ganacsiga ee Kambaligan ka furay waxaan dad badan isweydiin karaa ma yihiin Kambaligan sidee dadka deegaanka baahi ugu qabeen isla markaana ma yihiin dad iyagu helay agabyo magaalada ay safar badan u gali lahaayeen haweeneedu waa mid ka mid ah haweenka aan qura qoranay isla Kambaligan xafiiskiisa waxaan ugu horreyn ba weydiin magacaaga sarada herbe ka waran shirkadda la furay iyo adeegyada aad ka helisid iyo markii hore adeegyadani xagga u tegi jirtay walaahi adeega ugu wanaagsan way maxaa maxaa bishada kale aad hala soo kordhiyo jiraan dad su'aal ku weydiiyo in dad haddii guri waxa jira markaa ganacsiga kale dabcan wixii aada karan ugu haya dukaanki wa hadii aad arkisid markaa masleeda ay agabi ya ka baqan oo dukaanka u baahan tihiin ninku xag yaa adiga wax leegay yaa halka la jiro hormel higaas dahaa oo xaq maqan baad u maleen soo biiruu mid kale ka mid ah duqeytida deegaanka isla markaana aan waqtiga inta heli karin socod badan sida aan ka muuqatana abaan niiso gudiyo fariinta uu gudbinayo isagoo ballaho gal tusaaleyn doona adeer muddooyin taag baad ku sugnaa ceelkan joogno ama deegaankan haleeya waligeeba waa joog waaye haleeyna aad badaadeed weyntaysaa la sheego waaye bal waxaan ku weydiiyey maxaad ka ibsatay meherada ganacsi ee cusub ee la furay wax tobo kilomitir ka yar sidaa arkaysaan mas-uulkan wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadaana u eegmatay xafiiskani isla markaana waxaan kula kulmay goobtani isagoo ka warbixinaya oo goobtahan isugu jira supermarketka kaalinta iyo dukaanka weynba wuxuu magaciisa isagoo ku bilaabaya magaca shirkadda wuxuu yidhi magaca shirkaddana waxaa la yidhaahdaa Al-Fadhi General Trading Company waxay ka kooban yahay itrisku sidaad arkaysaan supermarketki oo ah qaybihii macaanka hayadii softy fruitski iyo qaybtii shidaalka oo iyaduna la shubayo shidaalkii la shubayo iyo sidoo kale qaybtii raashinka oo aanu uga faa'iidaysanayno dadka reer miyiga ee jilisan ee aan gaari karin magaalada way adeegyada aad iibsaan bal tusaale na siiyo oo adeegyadaan iibino sida softy fruitski waa kuwan nacnacyadii waa kuwan kuwanoo kale waa qaybta sharaabada la shiito la qoosto waxyaabahana waa kariimadii waa xaweyaha shaambooyadii waxyaabahana kuwanoo kale waa buskudadii waxaalkaso kale waxa yaalla canabraacigii oo sudadii dhammaan waa buskudadii halkan oo kale waxaa saaran caanihii oo iyagana dadkii magaaladu ay isticmaalayaan xaggana kale waa cuntooyinkii diyaarka ahaa waxa weeyaan canihii caruurta iyo sidoo kale halkan oo kale waxa weeyaan shraabka waaweyn shraabadee sawa rookh waa yurubiyaan qaybtana waa talaagadii waa tufaaxii haddana dareeraa waqa shraabada ay tibiskoodii qaybtan oo kale waa shraabka rookh oo litris ka kooban iyo tufaaxii cinabkii haddaba imika waxaynu galaynaa qaybtii bakaarkakani waa raashinkii oo aan u fuficiyeynay si ay u qaadan karaan dadka reer miyiga ahi ama magaalada ma degani kani waa isagoo gadbadaa waa qaybtii bakaarkii inagu ka joognaa kani waa isagoo gadbadaa ama shubaba sidoo kale saliidihii oo iyaguna loo yiminayo
وبسكوتي او يغنى قيمتي تلمدى سيدى بيه يوكلى او يغنى كراتون تودي عني او يغنى كراتونا شرافه ايتي مسكوتي كراتونا يوكلى او يغنى سليدي انتظر او يغنى يدو كراتون تدي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين شركتنا waxa weyn shirkada al-fadhi waxay ku taala magaalada halyeeyo ku taala bariga hargeysa een shirkadani intii waxay qabtaa adeegyo aad u farabadan waxa leedahay barnaamijyo farabadan waxa ku taala halyeeyo ugu horeyn hargeysa wajale halkan markaan joogo barnaamijka halyeeyo ku yaala waxa leeyahay qaybo farabadan qaybta koobaad waa qaybta fuel stationka shidaalka qaybta labaad waa supermarketada qaybta saddexaad waa saliidihii iyo alaabti baabuurta qaybta afraad waa raashinkii qaybta shanaad waa leebaajadii qaybta lixaad waa imkaan wadna dhismaheedii oo ah een hudheelkii iyo dameerihii lagu ciyaaray jiinkii leerku halka yaalan surface badan siino dadka deegaankan markaa runtii waxaan qabanaa adeegyo aad u fara badan dadka waxaan u dadaalaa inaan qiimo jaban oo runtii macquul u saareen dadku ay ku farxaan aanu wax ka siino dadkii hal iyo jeer taraaga geli jiray ee qalin jiray Hargeysa ama magaalooyinka kale waxaan ku dadaalaa intii Hargeysa kaga soo helayeen ama magaalooyin kale inaan ugu keenayo gurigooda jooga waxaan kale ku dadaalaa inaan dadka halkay ka soo kacaysan jireen baabuur aanu gurigooda ugu geyno meheradooda ugu geyno runtii waxaan anagu inta badan aan daneynaa inaan faa'iido ka helo qolada dadka ma waa inaan dadka iyo macaamiisha aan ka dhignaan iyada faa'iido ay naga helaan markaa runtii hadduu buuqalka siidimi uu qadaa wuxuu ka tirtibaya dareen ganacsi oo cusub oo laga sameeyay deegaanka Haleeya hadaba waxaan isweydiintu taa sidee hadaba fursadaha ku yimaadeen laakiin maxaa looga baahan yahay bulshada laakiin meherad maxay dheertay meherada kale kool iyadoo wax kasta ay yihiin ganacsigu siyaasad hadaba isweydiintu waxay tahay sidee hadaba sidee dadku hadaba soo jeedashada u sameeyaan waa markaa su'aal kale ku weydiinayo waxaanu ganacsan markay kulan masuuliyiinta shirkadda markay maxaad leedahay waa diisir marka laga yimaado kasoo dadku maxay u soo jeedisan leedahay waxaan kaga gedisanahay ganacsada kale waxaanu kaga gedisanahay ganacsadayaasha kale dadka waxaanu ugu nimi halkoodii iyadoo si loo baasi ay u helaan dadka reer miyiga ahi cid wax kaga iibisa goobtooda oo ay uga soo dhex saaray buuqii magaalada iyadoon kharash kaga baxaynin awrkooday halkaa ka saartaa ay gaadiidkooday halkaa kaga rartaa waxaan u haynaa dhamma gaadiidleyda baarkin istraatiijiya oo ay si nafisa uga qaadan karaan shidaalkooda iyo baahiyahooda qaybta taraaga oo kale waxaanu ka caawinaynaa soft foodiska iyo cuntooyinkii fududa oo qofka taraaga ah ama socdaalkii uu ka qaadan karo wixii uu u baahan yahay waay waa mahadsan tahay halkana waxaan ku haynaa qaybtii saliidaha baabuurta qaybtii saliidaha shirkada fadhi waxay ka mid tahay dabashraayiga magaalada Hargeysa waqtigan ugu xoolo saray isla markaana ganacsi ku leh goobo ay ka mid yihiin wajaar iyo Hargeysa bulshada ugu adeegaan bulshada hadii goor waxa jira dad iska cadilan oo kale dadkaas kale ma tabaale kabar haa waxaa laga yaabaa bagaadidku marka uu ku cadil yahay meelaha gaarkayga waxaan ugu qaadnaa gaariga imika Hargeysan oo aanu ku gaarsiinaa si ay uga soo kacaan goobta ay ku cadilan yihiin sidoo kale waxaan kuwan oo kale waa saliidihii waxaanu ugu geynaa qofka meelahoodan agagaarkan dhadhow waanu ka caawinaa inay halko inay ka qaataan halka soo dhawayn fiican iyo adeegyo kale hufan oo bulshada ugu talagaleen inay ku kaafiyaan britaniskeenini oo aada u dheeraa islamarkaana aan kaga hadlaynay faa'iidada ay leeyihiin shirkadu iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen deegaankani intaas ayaan kusoo afbeeraynaa adeeba idinmo deegaanka Haleeya ha moogaanin iyo shirkada fadhi kambali waa shirkad ku diyaarisay adeegyada socdaalka iyo adeegyo kaleba islamarkaana faa'iido badan kale u gaarsiinaysa xagga adeega